saxaabteeda quruxda badan aad iyo aad ugu magacaabo ko dhaha khadka iga xun loo dhahaa ya khadka wallahi bila iga xun cawada maad fahamtiin midaada kaleetana waan ku xumahay taas sorry ma wallahi bilaahi inaan isoo waan jeclaan lahay inaa wax waliba na igala qayb qaata waan jeclaan lahay inkastoo cawada khadka un baa saaid iga xun maad fahamtiin sorry hadaan qof wacawogo ayaanad weka aad iyo aad uxun maxaa la yiraahdaa ayo kale waka iga raali noqda cawad kii qosli saaray kii oo maxaa lahaa kii qosli saarayo ya kii ii dhaqdhaqleenayo ya kii ii boodboodiya cawad waxa weyaan wallahi bilaa ii xunyaa wallahi san yeelna ma garanayo waxaa jirta malay sodan leeb cawda soo galo mid intaa iga iwaali wuxuu yiri kulaalaa kulaalaa uu ku fiicnaanaya cawda wala habeen horena saas oo kaleeto wuu iga xumaada cawdana haddaa hal qof soo qaraaca bes weyaan wallahi billaahi ma laysla soo waci karayo cawda waaka aniga dhan waa ekanaa anaga horta mugdi waan igu sheegeyn kara laakiin adinka wejigeyga arkeynina mana sheekeyn kara asxaabteeda ma fahanteen saddexa idaawanaysan saal wallahi wada si fiicani fiira caadamihi ya waka marka reer iskaabulo ya reer iskaabulo waka marka waxaweyaan soo qab wallahi bilaahi muulaa madar maala walaal macaan kuma soo qaban kara ma fahanta suuri haddaa kusoo qabta qadkaaga guwaayo insha allah cawda waxaweyaan laysma soo qaban karo laakiin anaan ii heeseeno laakiin mana heese iga tagkaaye wallahi bilaahi talaa qadka cawada waxaweyaan wax jiran yahay waaka khad la-aanta adduunka ka dhacday ee mahni waka marka ay horta fiiriya dad badan ase aaday soo wacay laakiin anigi mayma qaban karaan ana iskaabul miya isoo fiiri horta qof iskaabulan kuula ekahay ya soo fiiriya la yiri ana qof iskaabulan kuula ekahaya naagtana waxaan ahaa sideed ciyaala heysato oo la qabo guri degan been way sideed ciyaal meesta aroos cusubaan ahay saalim xaaji yaasiin wallahi bilaa wax moogid albo waxa weyaan khadka haddaa kusoo qabto waan ka baxayaa micnaha wuu jabanayaa quruxo walaakin insha allah anaan nin soo qabanayo waan ka xumahay waqti badan baa isla qaadan laheen saa daraaddeeda saa unbay iga tahay sorry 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 iga raali noqda albo waan jeclahay mugtahay ya qurbaabi axmed qurbaabi wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaa sii sheer garay ilaahay qaraa kusiiyo radiog ya inaasan ku saacaan baa doonayaa ha sii sheer garay ilaahay qaraa kusiiyo rabbi ajri xasanaada kaasiyo cawad mugdi buu ka baxay saanaan igu sheegalaya laakiin sorry khadkaa iga yar xuma fahanteen ya cumar waa ka qaade walaal sii sheer garay ilaahay ha ku xamida ya habar soorfa hadda waa tanaa qof kale ma loo raadinayo sii sheer garay ilaahay ha ku xafido ha soo gelin luuqa mfahantay walaal sii sheer garay
سالم حاجي ياسين وانك سلام الله الفرحة واتنا عبر صور فاتي ده يا سالم هتوك سقف تصاحب بقايا والله بلا خدك بقايا والله هتوك سقف تاني يوم أي والله سي شير جري فيديو كان وكا أسحابتا سفي عنها أي سي حرمان من ده ذيك لاتنا برنامج كعبد وسوق والله والله حبيبي خد كا يقول حن هذا حتى هلق سوق بتا ودو هس خد كا يا إبرة حاجة اسكبت من كده وكا دوت كده انا وضيع ايوه اوكي والله بلا سوي يا عوض وحبين سؤال شاج عشا هاي سوي دي الله اكو حفظه شير تاني يوسي دلالة اوكي يا اه مركز سوي يعني. ان شاء الله اسكت سوى سوى ضروره سوى اسكت سوى وضجرا هيسكا بلو اوكي شيت والله ونكح مع نحتا سالم والله هدوم سوى عبر ويان هاي سوى دوادا هاي وكام سويان سالم حاجي والله فرحة وعدتي قاعد دقيشي دي مرحبا عادي ويان يا اوكا دابا خانوم با نسكي دقلنا هاي هل كان اكل صباحا اوكا انت نواس كاميرا صباح دي مجي دادر كورا يا صمالي ويان مشاني اوكا لكن هل ارنك هلية ولكن هذا يحد المشاك هل هناك سنو عن محمد بلشاوي سودو سالم كرو يا مالغا كرين يا هل كاسه جلسة وكسو بحسة وكاسه ها ماكا ولكن ده يحد المرشاة كهذا walaalkay de xadal noosho horto ninkaani qaniis maaha walaal qaniis maahan wala qaniis maahan de xadal noosho marka nirag weeyaan ilmaha yarna asagaa dhala haduu ninka xaaskiisa u shumiina walaal waxa dhib ee meel ahan romantic weeyaan sanadkani waa ka romantic baa meel xun dadka ka galay waka marka sanadkani wala waxaan joogaa Soomaaliya soo ma jeedid dharka xarigu ku waran Soomaaliya aan joogaa walaalo bis isku shahal ka salaam mara de salaam marka waxa weeyaan dehi walaalkeena de xadal nooshe ee la caayin nan qanis ma hal gabadhaas barta iyo qaba adeer dahra cala soo kaleexo indeeda kaleeto تيري سالم قال قنيس ما أهم نينكا إلمها ير أسهار دالي نينكا أنا بقراني بي سلانا أو اسو حافن نور برهر ويالا مكا إن أنتي حيث أوكو إنكرا نينكا أني هل سويان دي تشيلا اسمعنا حمر وين وكسوكر دي مو يعني نين هل سويان نينكا سكي لالنيو فوالا انتهاي كي مجوغو وحان جوغا Soomaali mu jeeda dadkeena noo waran waa ka waa ka dhar halkaas noo waran deeno way ma salaam saaxiibtay oo khayra ni rajulay laakiin suuq suuq halka fan barawena aan asqad ka soo qabnayn kale
waa laga qaado walaal soo dhowo. Haye haye, walaal ii waran waan fiicanahay adiguna. Ha war soo rafaad naga qaadi adiga, na aqbal diya, xa kugu dhacay ya. Hello, hello, hey, ha war soo rafaad intee aad ya intee aad waa baxday meelna ma naadine. Warkaa keenaada ya. Hello,